سلام الله عليكم مدن يال إيه مروين هاتنا كسو دوادة عشر كيسة قال إيه صدنات كاسو عيوان كيسو يهي Am I alright? Practice and progress وحانا عشر دن مروال بإذن لسو سعطية أستاذ آدم إنكريس وإي قرب كسيان رب العزة كسكو بهذا معلمين تنبضى إيه وحبر شادة جعل While John Chilperth was in hospital, he asked his doctor to tell him whether his operation had been successful. But the doctor refused to do so. The following day, the patient asked for a bedside telephone. When he was alone, he telephoned the hospital exchange and asked for Dr. Millington. When the doctor answered the phone, Mr. Chilperth said he was inquiring about a certain patient. Mr. John Chilperth. He asked if Mr. Chilperth's operation had been successful, and the doctor told him that it had been. He then asked when Mr. Chilperth would be allowed to go home, and the doctor told him that he would have to stay in the hospital for another 2 weeks. Then Dr. Millington asked the caller if he was a relative of the patient. No. The patient answered, I am Mr. John Chilperth. Am I anigu all right? Anigu mahagaagsanahay. All the man right masaxanahay. Anigu ma fiicanahay weeye markaas. Casharkan waxa uu ku dhisan yahay indirect speech. waxaan uu ka sheekeynayaa sheeko la yaab leh oo dhex maraysa dhakhtar iyo bukaankiisi. While intii John Chilperth ninka la leeyahay waa magacaasi hadda ogow. Was uu ku jiray intii John Chilperth uu ku jiray in hospital isbitaalka intuu ku jiray he asked wuxuu weydiiyey his doctor dhakhtarkiisi wuxuu weydiiyey to tell him inuu u sheego whether haddii his operation haddii qalliinkiisu had been successful uu ahaa mid lagu guulaystay sida caadada ah bukaanka marka dhakhtar uu ku jiro ama cisbitaal uu ku jiro cisbitaalku waa adduunyo kale qofka warwar iyo wahan baa soo wajahaya wahaabka saaran dushiisana waxa uu ku kallifayaa inuu isweydiiyo ama dhakhtarka uu weydiiyo ama xitaa caawiyaha kaalkaaliyaha uu weydiiyo goorta uu ka baxayo cisbitaalka while intii ninka la yidhaah John Chilperth was in hospital uu cisbitaalka ku jiray he asked wuxuu weydiiyey his doctor dhakhtarkiisi wuxuu weydiiyey to tell him inuu u sheego whether haddii his operation qalliinkiisu had been uu ahaa successful mid guul badan leh ama mid lagu guulaystayba but laakiinse the doctor dhakhtarku refused waa uu diiday to do inuu u sheego ama uu sameeyo so sidaa oo ah sheegid inuu u sheego waqtiga ee in qalliinkiisa lagu guulaystay in kale bukaanka The following day, maalintii xigtay weeye marka. The patient bukaankii asked for wuxuu ku weydiiyey a bedside telephone. Wuxuu ku weydiiyey telefoon ugu dhagan sariirta. Sida caadada ah, annagu Afrika ama Soomaaliya u malayn maayo cisbitaal walba telefoonkiisi uu la jiifo uu ku weydiin karo xarunta dhexe ee laga maamulo cisbitaalka. Si waxa uu u baahan yahay uu u weydiiyo laakiin wadamadan horu maray ee dunida koowaad lagu tilmaamay saddexdan qaaradood America, Europe, Australia cisbitaaladu way u badan yihiin sidaas in sariirta bukaanka uu telefoon ku xidhan yahay uu garaaco karayo xataa television baa jira uu qofku daawan karo keligii The following day maalintii dambe The patient bukaankii asked for wuxuu ku codsaday a bedside telephone sariirta ugu dhagan ama agyaal. When Gorty, he was alone,
goor uu kelgiisu yahay when goor uu he isagu was uu ahaa alone mar uu kelgiisii joogay qolka he isagu telefoned wuxuu telefoon ku garaacay weeye the hospital cisbitaalka ayuu telefoon uu ku garaacay exchange sida caadadu ay tahayna marka aad xafiis wacdo waxaa jooga kaalkaaliye kaa qabanaya ama gacan yaro kaa qabanaya telefoonka oo ku weydiinaya maxaa doonaysaa kumaad ahayd iyo wixii la mid ah si aad ugu sheegan karto dantaada guud he telefoned wuxuu telefoon ku garaacay mar uu kali joogo the hospital cisbitaalka ayuu telefoon ku garaacay weeye exchange waxa uu macnihii weydaartay way macnihii waxbu weydaartay uu isu sheegay macnihii wuu weydiiyey waxa uu doonayo an asked for wuxuuna weydiiyey kadib markii telefoonka loogu dhiibay dhakhtarka Dr. Millington macnihi Dr. Millington ayuu weydiiyey inuu u baahan yahay kalkaalisadii ama gacyaridii telefoonka qabtay xafiiska waxaan u baahanahay dhakhtarka dhakhtarkaan rabaa uu yiri dhakhtarka la yiraahdo Millington when Gorty the doctor dhakhtarku answered uu uga jawaabay ama macnihi loo dhiibay weeye the phone telefoonka markuu gacanta macnihi uu ku dhigay oo halo haye kumaad maxaad rabtay uu macnihi ku yiri Mr. Gilbert bukaankii weeyaane Gilbert said wuxuu yiri he was inuu isagu ahaa Gilberta wuxuu leeyahay wuxuu dhakhtarka ku dhahayaa kumaad tahay ilen waayo yaad ahayd buu leeyahay dhakhtarka moogtahay markaasaa bukaankiiya wuxuu leeyahay ama Gilbert ninka la yiraahda he was inuu isagu ahaa inquiring about uu wax ka weydiinayay he was inuu isagu inquiring uu warsanayay uu weydiinayay about wax ku saabsan a certain patient bukaan macnihi inuu bukaan warkiisu baadi goobayo ayuu ku yiri dhakhtarkii marka telefoonka uga jawaabay dhakhtarkaa telefoonka qabsaday waayo maxaa rabta uu yiri wuxuu ninkan bukaanka ah leeyahay bukaankiiya wuxuu ku odhanayaa dhakhtarka waxaan weydiinayay nin bukaan ah xaaladdiisii oo la yiraahdo e Master John Gilbert he asked wuxuu weydiiyey if waa isla bukaankii haddana weydiinaya dhakhtarka he isagu asked wuxuu weydiiyey if hadii Master Gilbert's operation wuxuu weydiinaya in hadii qalliinka John Gilbert had been successful lagu guuleystay ayuu weydiinayay casharkan dadka qaar way ku wareeri karaan marka la sharaxayo maxaa yeelay bukaan baa qiyaana samaynaya ninkan bukaanka ah wuxuu wareystay dhakhtarkiisu wareystay marka hore wuxuu ku yiri dhakhtarow anigu goormeen ka baxaya horta qalliinkayga ma lagu guuleystay yiri looma sheegin telefoon uu soo qabsaday sariirta u yaalla mar uu kali yahay xafiiskii cusbitaalka u wacay wuxuu yiri dhakhtarkaan u baahanahay la ii dhiibo dhakhtarkii marka telefoonka loogu dhiibay kumaad ahayd maxaad markaasaa wuxuu yiri ah aniga waxaan ahay wuxuu iska dhigay nin kale anigu waxaan ahay qof wax ka weydiinaya ama baadi goobaya war ahaan nin bukaan oo macnihi adi bukaankaaga ah warka sidaas u socdaa dhakhtarkiiya macnihii la khiyaanaya hii askan wuxuu weydiiyey baa lagu yiri if hadii Master Gilbert's operation qalliinka Gilbert had been successfully lagu guuleystay ayuu weydiinayo yiri and the doctor told him dhakhtarkana wuxuu u sheegay that in it qalliinkaasi isaga ah had uu ahaa been uu ahaa inuu ahaa maxay mid lagu guuleystay waay hadalkii la soo gaabiyey macnihii su'aasha waxay u dhacaysay war ninkii qalliinkiisii ma lagu guuleystay bukaanka ah qalliinkiisii ma lagu guuleystay dhakhtarow dhakhtarkiina wuxuu ku yiri haa it had been haa wuxuu ahaa mid lagu guuleystay he then markaa kadibna askad wuxuu weydiiyey haddana isla bukaankiiya su'aal wada when goorta Master Gilbert wuxuu weydiiyey goorta Gilbert would be uu ahaan doono allowed mid loo ogolaado goorta loo ogolaan doono weeye to go home inuu guriga aado home waa gurigiisi isagu u leeyahay and the doctor dhakhtarkuna told him wuxuu u sheegay that he would have to stay that in he would have to ay tahay stay inuu joogo ama ay waajib ku tahay inuu joogo
in hospital isbitaalka for another 2 weeks laba isbuuc oo kale inuu ay tahay inuu joogi doono ayuu sheegay dhaqtarkii then markaa kadib dr millington dhaqtarkii millington maanta dhan su'aalaha lagu xaqiyay isagii soo jeesto askad wuxuu weydiiyay the caller ninka wacaha ah ninka soo wactamay qofka uu ahaabu weydiiyay dr millington askad wuxuu weydiiyay the caller wixii wuxuu weydiiyay if hadii wiciha wacahaasi he was uu ahaa a relative qaraabada of the patient macnihii wuxuu warsaday warnii adigu ma qaraabadii oo qofka bukaanka ah miyaad ka mid tahay wax noocaas oo weydiiyey no ayuu the patient answered bukaankiibaa sidaa ku jawaabay ninkii bukaanka ahaa ee dhakhtarka maantao dhan ninkale isaga dhigahay ayaa wuxuu ku jawaabay no maya I am aniga waxaan ahay buu yidhi Mr. John Chilpert Chilpertigii baan ahay buu yidhi adigu aqashay ee ayaan dhaweyd qaliinka markaa ku samaysay aad ku weydiiyey warheedhe goor qaliinkayga ma lagu guulaystay maya iyo haatoona aadan dhihin kii baan ahay uu yidhi bal casharkan ku celiyo am I all right waa macnihii indirect questions waa su'aalaha sida dadban ku imaanaya ayuu casharkan ku dhisan yahay while intii John Gilbert intii John Gilbert in was in hospital oo cisbitaalka uu ku jiray he asked his doctor dhakhtarkiisii waxa uu weydiiyey to tell him inuu u sheego whether haddii his operation haddii qaliinkiisu had been successful lagu guulaystay ayuu weydiiyey but laakiinse the doctor dhakhtarku refused waa uu diiday to do so inuu u sheego the following day maalintii xigtay the patient bukaanku asked for wuxuu ku weydiiyey a bedside telephone telefoon sariirta uga agdhowaa when goor uu he was alone uu keligiisii ahaa ayuu bukaanku he telephoned wuxuu telefoon ku garaacay the hospital cisbitaalka ayuu telefoon ku garaacay exchange iyadoo hadal la isweydaarsaday kadibna an asked for wuxuu weydiiyey dr millington in uu baadi goobayo dr millington when gorti the doctor dhakhtarku answered the phone telefoonka loo dhiibay oo macnihii dhakhtarkii halow uu ku yidhina Mr. Chilpert said Chilpert wuxuu yidhi he was inquiring in uu yahay qof raadinaya a worker about a patient a certain patient bukaan oo macnihii cisbitaalka jooga la yiraahdo ee Mr. John Chilpert he asked wuxuu weydiiyey if haddii Mr. Chilpert's operation qaliinka John Gilbert had been successful lagu guulaystay buu warsaday and the doctor dhakhtarkuna told him wuxuu u sheegay that it had been in qaliinka John Gilbert lagu guulaystay hidan markaa kadib askad wuxuu weydiiyey when goorta Mr. Chilpert would be allowed loo ogolaan doono to go home inuu guriga aado and the doctor dhakhtarkuna told him wuxuu u sheegay that in he would have to stay in uu joogi doono ama ay tahay in uu joogo in hospital isbitaalka for another 2 weeks laba toddobaad oo kale then markaa kadib dr millington asked dr millington wuxuu weydiiyey the caller wixii if he was a relative of the patient haddii uu ahaa nin ama mid ka mid a qaraabada no the patient answered bukaankiibaa wuxuu ku jawaabay maya I am Mr. John Chilpert. Aniga ayaa ah John Chilpert. Ardada qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaanu casharkanaga 93-aad aanu ku qaadanaynaa suugaanta dhexe ee wadaniga ah ayaanu maanta dhextaal uga dhiganaynaa. Waxaana suugaantaasi ay ka bilaabanaysaa maan duuli waayin, mana diriri waayin, mana dagaali waayin afrikoy daya ninkii dilay walaalkeen annana waa noo dan leeyahay daqar baa gaari doonee afrikay daya dadka waa u dhexaynaa nina daandaansan mayne xumaato dooni mayne afrikay daya xaqii kaa daboolnaa xaqii kaa daboolnaa ama dabool la saaraa xaqii kaa
duqooba inkastoo dabool la saara mar unbuu kuu dilaacay afrikaay daya diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonaayayow inuu duudsiye rabow annagu diidnaye ogow diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonaayayow inuu duudsiya rabow annagu diidnaye ogow ay ku soo horiyeen ardadii okay ku soo noqo casharka mar kale am I all right anigu ma hagaagsanahay am I anigu all right miyaan hagaagsanahay while intii john gilbert was in a hospital uu cisbitaalka ku jiray he asked his doctor dhakhtarkiisu wuxuu weydiiyey to tell him inuu u sheego whether haddii his operation qaliinkiisu had been successful lagu guulaystay but laakiinse the doctor dhakhtarku refused waa uu diiday to do so inuu sidaasi sameeyo the following day maalintii xigtay the patient bukaanki asked for a bedside telephone telefoon u dhowaa sariirta ayuu ku weydiiyey when he was alone mar uu qudhiisu yahay he telefoned wuxuu telefoon ku garaacay the hospital cisbitaalka exchange halka xafiiska ah ee ma arkayse warbixintiisii laga doonto an asked for wuxuu weydiiyey dr melanton melanton wuxuu weydiiyey dr melanton ayuu weydiistay when gorti the doctor answered dhakhtarku uu jawaabay the phone telefoonka macnihi markii dhakhtarku uu ka jawaabay ahaalow uu dhakhtarkii uu soo yidhi master gilbert said gilbert wuxuu yidhi he was inquiring about in uu baadi goobayay war quseeya a certain patient qof bukaan ah la yidhaahdo e john e master john gilbert he asked wuxuu weydiiyey if master gilbertis operation haddii qaliinka john gilbert had been successful lagu guulaystay and the doctor told him dhakhtarku wuxuu sheegay that it had been in lagu guulaystay qaliinka he then markaa kadib asked wuxuu weydiiyey when goorta master gilbert would be allowed loo ogolaan doono to go home inuu guriga aado and the doctor dhakhtarkuna told him wuxuu u sheegay that he would have to stay inuu joogi doono in hospitalka for another 2 weeks laba isbuuc oo kale then master millington ninka la yidhaha asked wuxuu weydiiyey the caller wicihii wuxuu weydiiyey if he was haddii uu ahaa a relative qaraabada of the patient ee bukaanka no the patient answered bukaankii wuxuu ku jawaabay I am master john gilbert aniga ayaa ah john gilbert comprehension and braces waxaa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisi answer ka jawaab baa lagu yidhi this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 60 words 60 eray kaga jawaab what did maxaa dr melanton refuse dr melanton muxuu u diiday to tell inuu u sheego his patient bukaankiisi john gilbert gilbert muxuu u diiday inuu u sheego jawaabtu waxaa weeye dr millington dhakhtarki millington refused wuxuu u diiday to tell inuu u sheego master john gilbert if haddii his operation qaliinkiisu was successful lagu guulaystay ama had been successful lambar labo whom kuma ayaa whom hadday ogow who iyo whom baa kala jira who mid waxbay ganaysaa whomna waxa weeye waa lagu ganayaa ficilka saas u kala garo waa ficil sameeye iyo ficil lagu sameeye ayay kala yihiin who ayaa ah midda ficilka sameynaysa whomna waa lagu sameynayaa whom kuma ayaa did the patient bukaanku telephone next day whom kuma ayaa did the patient bukaanku telephone garay next day maalintii xigtay yuu telephone garay bukaanku bukaanka wax telephone garaynaya ogow whom kuma ayaa did he inquire about yuu weydiinayay isaga waxaan leenahay the next day maalintii xigtay weeye waqtigaas soo hormarinay ama gadaal marinay next day maalintii xigtay the patient bukaanku telefoned wuxuu telefon ku garaacay dr millington and was inquiring wuxuuna weydiinayay about a certain patient bukaan number saddex did the doctor dhakhtarku answer ma ka jawaabay weeye a number of questions su'aalo badan miyuu ka jawaabay about ku saabsan the patient bukaanka or not mise kama uusan jawaabin did he ask isagu ma weydiiyey whether haddii the caller wucuhu was uu ahaa a relative qaraabada or not mise maya and then ayaa laisugu xidhaya jawaabta waxa weeye the doctor dhakhtarku answered wuxuu ka jawaabay a number of questions su'aalo fara badan ayuu ka jawaabay about ku saabsan the patient bukaanka and then kadibna
And then kadibna askadu wuxuu weydiyay whether the caller was hadii uu ahaa ninka soo wacay ama qofka soo wacay a relative qaraabada of the patient ee bukaanka. Did the caller wuxuu miyuu then kadib tell him u sheegay who he was midka uu ahaa miyuu u sheegay dhakhtarka mise or not mise uma sheegin. The caller wuxuu told him wuxuu u sheegay told him told wuu sheegay wey the doctor dhakhtarku wuxuu u sheegay ama him labadaba dheh. The caller wuxuu told wuu sheegay the doctor dhakhtarku wuxuu u sheegay who he was kii uu ahaa. Composition waxa weeye curinta weeye. Rewrite dib u qor baa lagu yiri. The following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada wax la isugu xidho in brackets ee goobagoobaha ama qoysyinka ku jira adoo isticmaalaya. After kadib the telephone call. Kadib wicitaanka telefoonka kadib Dr. Millington dhakhtarka la yiraahdo Millington was angry waa uu xanaaqay ama waa uu carooday wey. He isagu inkastoo iga tirtiran tahay went to wuxuu aaday Gilbert's room qolkii John Gilbert ayuu aaday bukaanka. Gilbert ninka la yiraahdo waa curin marka lagu yiraahdo waa hadal iska socda kaliya. Su'aalku ma jirto curinta. Curintu waxa weeye hadal macnihii socda oo macnihii akhbaar ku siinaya la yiraahdo composition macnihiisu. Gilbert ninka la yiraahdo was telephoning wuxuu telefoon ku garaacayay the nurses. Kaalkaaliyaasha ayuu telefoon ku garaacayay ama uu wacayay waay. He was asking wuxuu weydiinayay question su'aalo about ku saabsan himself nafsadiisa. Anuu meeshaasi way iga tirtiran tahay mudanayaal ma arkayo laakiin waxaan u malaynayaa in wax la isugu xidhayo ay tahay maxaa yeelay amar been la siiyo sheegaya. Rewrite dib u qor baa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda using adoo isticmaalaya the joining words erayada wax la isugu xidho in brackets ee goobaha ku jira. Anuu ma arkayo hadde an iyo waxaasaan u malaynaya inay yihiin ay tan dhexe an haddaan ku nasiibsado. Gilbert was telephoning. Gilbert wuxuu telefoon ku garaacayay the nurses kaalkaaliyaasha and he was asking wuxuuna weydiinayay question su'aalo about ku saabsan himself nafsadiisa. Tan kalena an ayaan ku tijaabinaya. Number 3 then kadib the doctor dhakhtarku pressed out laughing qosol ayuu feeraha jabsaday kaadibaa ka fig suu u qoslay pressed macnihi ooda wuxuu ka qaaday out laughing qosol giggling and goggling oo kale wa kaadisaan u qoslay kaadidaa naga timaada markaa leeda. Then kadib the doctor dhakhtarku pressed out of laughing qosol ayuu macnihi ooda macnihi ka qaaday and the patient bukaankiina pressed out laughing marka both ayaa la doonaya an both soo hormari both the waxaa leedahay both the doctor labaduba dhakhtarka and the patient iyo bukaanka meesha labadan jumladood hadda iyagoo dhaadheer aad ka dhiilahayd the doctor dhakhtarku pressed out of laughing qosol ayuu ooda furmay ama qosol ayuu faruurmay the patient bukaankiina pressed out of laughing qosol ayuu faruur meesha aad ka dhiilahayd aan dhexda aad kaga dhigi lahayd soo gaabi waxaad tiraahdaa both labadooduba the doctor and the patient bukaankii iyo dhakhtarkuba pressed out of laughing qosol ayay faruurmeen dhe. Letter writing warqadda sida loo qoro. Write qor baa lagu yiri the following dates taariikhaha soo socda qor baa lagu yiri in the way habka they might appear ay uga muuqan karayaan on a letter warqad. 3 January 3 Janaayo qor. February 3 February qor. 28th up to 20 August qor. 20 August 28 August 13 September 13 September ama 13 October ama 13 October hadda kor lagu soo dhigay 10kii kan ka horeeyay qiyaanada iska ilaali. January waa la soo gaabi karaa ogow waxaa loo soo gaabi karaa JAN key structures waxa weeye furayaasha dhismayaasha. He said wuxuu yiri that indirect questions su'aalaha indirect questions waxa uu ka yimaaday indirect speech hadalka aan tooska ahayn waxaana la yiraahdaa report speech grammar ahaan. He said wuxuu yiri that in he told me wuxuu ii sheegay he asked me wuxuu iweydiiyey key structure 41 for dhismeedka 41aad ku soo aragtay. I am very tired and anigu aad baan u daalanahay he said ayuu isagu yiri.
وهذا القف يري لسي صريفا يواي he said وحو يري I'm very tired he said أنيقو واندالان هايبو إساقو يري what did he say محو يري he said وحو يري that he was very tired إنو آد ودالان أبو يري he told me وحو إيشاقي that he was very tired إنو آد ودالان سورق ورقدة Are you tired adigu madalan tahay she asked ayay weydiisay what did she ask iyadu maxay weydiisay she asked waxay weydiisay if hadii ama waxaad if bedelkeedi aad qaada kartaa waxa lagu yiri or waxaad u qaada kartaa weather hadii weather mid cimilada iyo midana kala fiiri spelling ka ayu kala duwayeen she asked waxay weydiisay if hadii you are tired adalanay هذا دالانيد بي ويديسي will jack jack ninkala ila arrive may man doona tomorrow berri tom asked su'aashaasi waxa weydiinaya tom what did tom ask tom wuxuu weydiyay tom asked tom wuxuu weydiyay if hadii ama whether hadii jack ninkala yiraado would arrive u iman doono the next day maalinta dambe ama xigta way When gorme aya will Jack arrive? Gorme Jack u iman doona? Tom asked Tom ba weydiyay. What did Tom ask? Tom wuxuu weydiyay. Tom asked Tom wuxuu weydiyay. When gorta Jack would arrive? Gorta Jack u iman doono? Marka have iyo will iyo would maxay ku kala duwan yihiin su'aal? Meeshan would ba taal iman doonana walaalay. will waxa weeye imaansho aan shuruud ku xirnayn will iyo shall laakiin would haday timaado waa mustaqbal shuruudi ay ku xiran tahay hadii aan ku dhaho I shall help you waan ku caawin doonaa hadii aan ku dhaho macnaheedu waxa weeye macnahe qasab igu ma ahan waa hadalka sidoo u dhigmay laakiin hadaan ku dhaho I should help you waan ku caawin doonaa markaas waxa weeye qasab waaye must or kala way have you ever adigu waliga been ma ahatay abroad dibadda waliga dibadda ma aaday mary asked mary ba weydiisay what did mary ask mary maxay weydiisay mary asked mary waxay weydiisay if hadii you had ever been abroad ad waliga dibadda aaday why didn't you write maxaad la qori weyday to me aniga aad igu qori weyday jan asked Jan ba weydiisay what did Jan ask Jan maxay weydiisay Jan asked Jan waxay weydiisay why I hadn't written to her sababta aan iyada ugu qori waayay exercise layli weeye here halkan is waxa yaala part of qayb ka tirsan the conversation wada sheekaysiga between u dhaxeeya Mr. Chilpert and Dr. Millington ko sheekada dhex martay qayb kamida ayaad meeshan ka helaysaa bukaanka iyo dhaqtarka hadii xogoo qaybi hore xogoo ku yara wareerta I am anigu inquiring waxaan weydiinayaa about waxaan wax ka weydiinayaa a certain patient bukaan ayaan weydiinayaa xaaladiisu Mr. Chilpert said Chilpert hadalkiisii la sarifayaa saas uu yiri Yes sorry was Mr. Chilpert's operation number 2 Chilpert qalinkiisu successful ma lagu guuleystay hadii aad aragto apostrophe s wadata lahaansho waay case way genitive case loo yaqaan naxwa loo yaqaan genitive case was Mr. Gilbert's operation successful Gilbert qalinkiisi ma lagu qalinka Gilbert ma lagu guuleystay he asked ayuu weydiyay hadaladiisa la sarifaya yes ha it was waa lagu guuleystay the doctor told him dhaqtarka saas u sheegay hadalkii dhaqtarka la sarifay afar when gorme aya will Mr. Gilbert Chilpert be allowed law of Galandona to go home in a guriga adu. He asked a UVD shan. He will have to stay isagwa in Ujoga in hospital. Isbitalka wa in Ujoga for another 2 weeks. Labata dabad okale. The doctor told him, Dr. Sidasu Ushege. Are you, Aduguma Wahatai, a relative, Karabada of the patient Bukanka? Dr. Millington asked. Millington wuxuu weydiyay the caller saas uu weydiyay No 6 Maya the patient answered Bukaanki wuxuu ku jawaabay
I am Mr. John Chilpert. أنيقا إياه John Chilpert. Now هذا answer كتشواب بالقول this question السؤال هن كتشواب do not refer to دبنا هقول لابن بالقولي محي to the passage قرمضة until you finish إلا أديكو أتكلم ما يسا the exercise ليلية. Now هذا answer كتشواب this question السؤال هن do not refer to دبنا هقول نقن to the passage قرمضة until you finish إلا أديكو أتكسو جبان جبيسو the exercise ليلية. Go. What did Mr. Chilpert say? Chilpert محو يري هذا كجواب يا سؤال هسه. What did Mr. Chilpert say? Chilpert محو يري لبو. What did he ask? إسق محو ويدي لبو. صدق. What did the doctor tell him? دكتور كمحو شاقي. أفر. What did he محو إسقو؟ وChilpert ask ويدي. What did the doctor tell him? دكتور كم حوش شاقي. What did Mr. Millington ask the caller? محو ويدي ميلينتر نيكا صوا وعتمي. What did the patient answer? بوكان كم حوك جوابي. ما وحير طينا كو عاوي انتاس. مايا. اديقا انك جواب. مدى كوباد. What did Mr. Chilpert say? Chilpert محو يري. وحو يري؟ وحو يري I am inquiring about a certain patient. وحو ويدينا يا بوكان. أما I was inquiring about a certain patient. ساسو يري وحو ويدينا نين بوكان حالة ديس. لا يرادو John Chilpert. ساسو يري. ورك هالكا سوكو دنيا. Special difficulties. وحيا با قاسكا أدك. Speech marks. هذا لذا جوكس يدو ده. Exercise معنيس وحوي ليلي وي رايت قربال قولي this piece of conversation وضا شاكيسيغان ير اما قابان قربال قولي again مركلا قر using اديغو استعمالي speech marks علامة ها هذا لذا سيدا جوكس يدا هكاد يدا بنجواشن كو حلو يقان رايت قربال قولي this piece of conversation وضا شاكيسيغان قابان قر again مركلا قر speech marks refer to dib ugu noqo ayaa lagu yiri the dialogue wada sheekaysiga in the exercise ee qormada dialogue waxa way wada sheekaysiga qoran ayaa inta badan loo yaqaan conversation baa jira confabulation baa jira chat baa jira marka dialogue nu waxa way wada sheekaysi way refer dib ugu noqo lagu yiri to the dialogue wada sheekaysigi in the exercise ee layliga above kore dib ugu noqo when goorta you are finished adigu aad dhamaysay marka dhamaysay waa when you have finished kaaso aad dhamaysay waa goortaas aad dhamayso I am anigu inquiring waxaan weydiinaya about a certain patient bukaan baan weydiinaya layliga nada iskale qoraal unba laga raba Mr. Chilpert said Chilpert says u yiri qoraal dib u qoraal guri waxaan si macnihi gacantaada exercise faraha ku ay helaan was Mr. Chilpert's operation qaliinka Gilberti successful ma lagu guuleystay he asked wuxuu weydiyay wayu weydiyay waa saas weydiyay yes ha it was ha wuxuu lagu guuleystay the doctor dhaqtarku told him saas u sheegay maxaa lagu baray hadda waxa lagu baray joogsiyada iyo hakadyada ayaa lagu baray hadalka marka la sarifayo iyo marka uu caadi u socdo ismale markaan wuxuu leeyahay sharciye u gaar ah when goorme ayaa will master Chilpert be allowed Chilpert loo ogolaan doonaa to go home inuu guriga aado. Calaam su'aal marata. He asked ayuu weydiiyay. He will have to stay waa inuu joogaa in hospital cisbitaalku waa inuu joogaa for another 2 weeks laba isbuuc oo kale. The doctor dhaqtarku told him ayuu saa u sheegay. Ayuu adigu a relative of the patient. Adigu ma waxaa tahay mid ka mid a qaraabada bukaanka. Dr. Millington asked sidaas ayuu weydiiyay Millington the caller ninkii soo wactamay. No maya the patient bukaanka answered saasu ku jawaabay I am anigu Mr. John Chilpert aniga ayaa ah John Chilpert bal marka la aan ku noqono hadii rabbiga uu ka raali noqdo am I all right while John Chilpert was in hospital he asked his doctor to tell him whether his operation had been successful
But the doctor refused to do so. The following day, the patient asked for a bedside telephone. When he was alone, he telephoned the hospital exchange and asked for Dr. Millington. When the doctor answered the phone, Mr. Chilpert said he was inquiring about a certain patient, a Mr. John Chilpert. He asked if Mr. Chilpert's operation had been successful, and the doctor told him that it had been. He then asked when Mr. Chilpert would be allowed to go home, and the doctor told him that he would have to stay in the hospital for another 2 weeks. Then Dr. Millington asked the caller if he was a relative of the patient. No, the patient answered, I'm Mr. John Chilpert. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaas waxaa inoogu soo afmeermay casharkii 1930-aad, kaasoo ciwaankiisu uu yahay Am I All Right? Buugga New Conceptive Practice and Progress. Casharada buuggan Practice and Progress waxaa soo diyaariya Ustaad Adam Increase, isla markaasna waxaa Rabbul Cise ka sokow gacan ku siiya bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel, ardada qiimaha iyo qaayada wax dheerow, meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtaan, waxaanu idin leenahay ka faa'iidaysi haboon. Practice and Progress waa haddii aad danaynaysaan. Waxaana naftaydii naftiina aan u dardaarmaya rabbi ka cabsiga, maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida, dhammaanteennana waxaanu ku xukumannahay dil ka baaqsasho aan lahayn. Camalkana ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal faraysaa dalaaddii ilaahay u arkaya. Sahaydana iska yaree, safarka uu dheer yahay, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid culus weeyaane. Nafta la isu dhiibaya laysma siinay, haddii ka horna la kala qaato casharka kan xiga ka hor, ardada qiimaha iyo qaayaa lahow ballantanadu waxa weeye biidnillaahi baari idam alle jannatul firdowsa firdowsa arday.